Ciidamada kumaandoosta danam ee ka howlgala qaar ka mid ah deegaanada gobollada dalka ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeelaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ciidanka xoogga dalka oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan oo ah labada gobol ee maamulka Hirshabeelle. Ciidamada ayaa howlgalkan ku gaaray deegaano horey ugu maqnaa gacantooda, kuwaasi oo kala ah Eeldheere Macalin, Gamboole, Jameeca Jilyaale, Maseerhey iyo Boqon Gaadhi oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, ciidamada oo gudaha u galay guryaha deegaanada ay howlgalka ku gaareen ayaa baaritaano kala duwan ku sameeyay guryaha deegaanada ay la wareegeen ee gobolka Shabeelaha Dhexe, waxaana inta uu howlgalka uu socday ciidamadu ay baareen xarumo caafimaad oo ay sheegeen in ay ku yaaleen gudaha deegaanada baaritaanada ay ka sameynayeen. Gobolka Shabeelaha Dhexe oo ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaa xilligan waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana tiro dhowr jeer ah ciidamadu ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulka Hirshabeelle. Raage Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.